يضاي جودة هم بقبل كسنة جاي سامي سي أبار سبب تي بيلاان يباد لان أي غار كم إذا يسدوا ياش قبل كسنة جاي يحل دبان نض كتير سن قلها دجان كدق مذا عير جابوا وحاي كرمي رجو بحين دجان نض قبل كسنة جاي يجو كور جل يا حالة ضابارد دجان نض سي وحندت كدجان نض سوي سج كلا يمي دجان نض كلا دوان نوش جانا قاب كاي أبار تو سامي سي وحندت البداني إن قرمة دك دجال لا سو جارو in biya nalala soo gaaro anagoo beesha qaariya aad iyo aad baan awooda iyaduna u xunta ilaahay baa say u soo deeqaya laakiin de biyaha ilaantaas adiga daaqaba de daaqna ma jiro dadku kusmaan aanan laakiin biyahan baa ugu daran mahadeer particularly mid baan ish eel ku nus jooga dhalaan weeye dhalaana waa in gigay waa biya beelay abaarta raajigeed biyo guuyo iyo biyo dad minna male xooluhu deen xoolo xirma wada gelin baa lahayd لكن أمضى إلى هبة جرجارة أمضوا بيئة وبانتوا وعطوا قدر نرتوا بيو بيو دوان وشكو كدبنا مركا كدبان وحي إنفورميشن أنا قب بعد مصر صار كرنا الله رحمنك بعد دقيقة إسكاله لكن وحنو كده ده لنا وحي أن ده كله يعني طري كرنا أما دولة هنا عطوا أما هي ده عطوا إلا إسكت الشدو وحو آدي أضحي سريع وحو يبيع معان وآجل لجهله إن شاء الله تعالى وساردنا وحي ورا ونوجد بيننا danka kalena masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Sanaag waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland hay'adaha ku shaqul kale iyo cid kasto wax ka geysan karta dadka iyo xoolaha abaartu saameysay baaq abaareed oo amarta siyaas oo ku saabsan gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa waxana laga cabanayaa uu biyalaanta nafaqo darrada inta baaq dheer baan ku direyna cid ka beesha caalamka dawladda cid kastana waan u direyna waxaan halkan baaq uga direyna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo madaxa wax weyn ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi hay'adaha deeq la bixiyay ilaahay baa samafalo deeq la bixiyay hay'adaha ilaahay waxaan bixinna ama samafalka ganacsatada guud ee dalka iyo gaar ahaan kuwa reer Sanaagba waxaan leenahay maanta waxaad gobolka Sanaag ka jirta abaar baahsan oo qarkood ay ka horeysay galbeedkiiba ay ka horeysay maanta waxaan anu kala harinka dal reer Sanaag nahay abaartaas inay jirto saameyn weyn ay ku leedahay gobolka waxaan ka codsanaynaa in ay insha Allah taala sida ugu dhaqsaha badan leh waxa la hayo iyo waxa imka gacanta insha Allah la filayo inay soo galaan ba in mudanta labaad Cabdiraxmaan Axmed Ilsar تلفزيون كعالمي جاي ستار مقالة عير جابو